todobada sano oo horeysa ilmaha wuxuu oran jiray la ciyaara todobada ku xigtana buu oran jiray tarbiyadeeyo waxbaro idbiya todobada ku xigtana buu oran jiray ilmihiina la saaxiiba 22 jir ilmuhu markuu gaarana xarigiisa qoorta u suro magaalada gali buu hadda toolad magaalada dhinaca ka raacay laakiin waa goorma waa marka tarbiyada hoose uu soo maray ilmuhu todobada hore waa la ciyaaraa sidee loola ciyaaraya waqti waa in lagu bixiyaa ilmaha loola fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo taabihi waad u jeedaaya ubadkii aabuhu cilaaqa ma leh waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqallada hooyada ayuu ku dhacay tarbiyada hooyaduna ma daboolayso ma dhammaystirmayso ilaahay labada qof isagaas ku dheelitiray hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan aabahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa adeyg labadaa markaa waa laysku dheelitiray waa abibakar iyo cumar oo kale weeyaan abubakarna nin naxariis badan oo naxariis badan buu ahaa oo jilicsan cumar bnu khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne ilaahay sharcigiisa ku adkaayo qofka hor yimaada cumar bnu khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba waa labada sife markaa loo baahan yahay sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista sifada aabbahana waa loo baahan yahay oo ciyaalka inta u badan agoomaha u fiirsada tarbiyadoodu dhinac bay u badataa dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku agharaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u iman jiray nebigu faatuma u iman jiray faatuma aaway buu nebigu ku yidhi xasan iyo xuseyn markaabay tiri aabbo waaga ayaa noo baryey bay tiri waaga ayaa noo baryey annagoo maaragtaane quud la quuto aqalka aysan oolino cali baa iga qaado oo hintoodii xagga ula kacay bay ku tidhi markaabuu nebigu cali ka daba yimid radi allaahu canhu ardaah wuxuu arkay cali bnu abi aalib oo nin yahuudiya biyaha beertiisa ugu subaya u dhaaminaya oo baaldigii biyo uu soo saaraba hal timira lagu siinaya mushqaayad markaasuu indoore intuu shaqeeyey timirtii uu shaqeeyey buu xasan iyo xuseyn intuu siiyey biyihiina intuu u daray bay geedku hoos ciyaarayaa calina weli ceelkii buu ku jiraayo ninka yahuudigu beerta u dhaaminaya markaabuu nebigu sal alla alay wasalam intuu yimid nebigu ayuu xasan iyo xuseyn buu la fadhiistay geedka hoosteedu nebigu kula ciyaaray markaasuu cali baa arkay nebigoo yimid oo xasan iyo xuseen la ciyaaraaya deedna markaabuu nebigu ku yidhi yaa cali yaa cali labadeedan wiil cadaadu intaynan kululaan maadii qaadood aqalka igu celisidaa markaabuu yaa rasuul allah iyagii maanta waxay cunaan way heleen oo waan siiye faatumaan aqalka kaga imanoo gaajoonaysoon in yar u shaqayna iikaadi buu ka yidhi nebigu ma dhihin oo ma odhan labadaadii wiilna waad u shaqayso waad ka soo qaadatay aqalkii inantaydiina gaajo ayaad ku dishee warqadeeda keen ma odhane nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu dhisaayey reerahana uu dhisaayey meeshuu ka fikirayna waa aakhiro weeyaan adduunyada maaha wuu la ciyaaray xasan iyo xuseyn waxa uuna ka yidhi caliyow labadeeda wiil cadaadu intayna ku kululaan maad aqalka igu celisidaa buu nebigu ku yidhi laanna rasuulku xasan iyo xuseyn uu jeclaa maalin maalmaha ka mida mambarka isagoo taagan oo khudbadaynaya ayaa labadoodoo is eryanaysa masjidka soo galeen khudbadda intuu ka dhaadhacay buu nebigu halkoogii ugu tegay uu soo xambaaray oo khudbaddiibuu kula soo noqduu dhammaystiray markaasuu nebigu khudbaddii ku soo daruu yidhi labadaa markaan arka ma joogi karo ilaahayow labadaa waan jecelahay kii jeclaadana jeclow kii nacana ilaahow labadaa nacbuu rasuulku yidhi xasan wa xuseyn sayidaa shabaaba wa ancama ahla aljanna xasan iyo xuseyn shabaabka jannada geli doona labada ugu sarraysa ugu barwaaqo badan weeyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam labadoodu waa ahlaljanno faatimo hooyadoodana waa ahlaljanno aabbahoodu caliyana waa ahlaljanno weeyaan reerkaa wada ahlaljannaha noloshoodu siday ku dhisnayd maaddo iyo materiyaal iyo lacag kumay dhisnayne noloshoodu diin iyo akhlaaq wanaagsan bay ku dhisnayd